ciidamada booliiska soomaaliya ayaa maanta gegida caalamiga ee aadan cabdulla cusmaan aadan cabdi ee magaalada muqdisho ka qabtay wasiirka amniga ee maamulka jubbaland cabdirashiid janan. wasiirka oo ka mid ahaa dad tarasad ku ahaa ama diyaarad etoobiya ku socota oo muqdisho maraysay saarnaa ayaa la sheegay in ciidamadu ay kala degeen kadibna ay xireen diyaaraddana socdaalkeeda ay sii wadatay dadkii kale ee saarnaana ay baxeen. ma jirto wax war ah oo dowladda federaalka ah ee soomaaliya ka soo baxay, waxaana caawa isku dayno aan waqti xoog la gelinay inaan helno laamaha ammaanka soomaaliya si aan wax uga weydino arrintan. sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya waa ay ka gaabsatay oo kama aysan hadlin. waxaase noo xaqiijiyey in wasiirku uu ku xiran yahay magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a xafiisyada madaxtooyada ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya. saraakiil ka tirsan maamulka jubbaland ayaa si lamida qiray in wasiirkoodii amniga lagu xiray magaalada muqdisho, kuwaas oo aan la hadalnay iyagoo ku sugan gobolka gedo ee soomaaliya. wasiirku wuxuu ku sii jeeday magaalada addis ababa ee dalka etoobiya in diyaaraddii waday ee soo martay magaalada muqdishona waxay ahayd qasab oo dhowaan amar diyaaradaha galaya ama ka baxaya kismaayo dowladda federaalka soomaaliya ku siisay inay soo maraan magaalada muqdisho. si rasmi ah looma oga waxa loo xiray, waxaase internetyada la wareejinaya warqado iska soo horjeeda oo qaarkood la sheegaya in sababta loo xiray ay ahayd in dowladda federaalka ee soomaaliya ay xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso maamulka jubbaland, taasina ay sababto in la xiro. warar kalen waxay sheegaya in wasiirku kiisas ay ku furan yihiin oo dad la dilay oo jubbaland lagu dilo amarkiisahay ciidamo wax ku dileen loo hayso. inkastoo mardhaxa baraha bulshada internetka lagu baahiyey xukun maxkamadeed ee ah ama go-aan maxkamadeed ah in la sii dayo aan waxba loo haysan oo eedeymaha wasiirku. dhinaca kale, golaha wasiirada ee maamulka jubbaland xubno ka mid oon caaw la hadalna waxay sheegeen ilaa hadda inaysan xaqiijin karin in wasiirkii amniga ee maamulkaasi uu ku xiran yahay magaalada muqdisho. waxay kaloo qaarkood ay sheegeen in dowladda federaalka soomaaliya ay la hadleen una sheegtay inaysan meel ku ogeyn oo aysan haysan oo ay la degin wasiirkoodii amniga oo diyaaradda saarnaa, sida wasiiro ka tirsan maamulka jubbaland ay sheegeen. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi cabdi xuseen sheekh maxamed, oo aan kula hadlay telefoonka kismaayo, ayaan weydiiyey bal inuu iga waramo wasiir janan halkii ay ku ogaayeen. arrinkaasi wax ofishal ah ma hayno oo dowladda federaalka ka soo yeeray, wararkaasina suuqa iyo media social media waan ka maqalay, waxaadna ma hayno anagu. hadda andhihi karo waa xidhan yahay ama kasadhiga ku jiraa. ma raadayseen wasiirku oo meel aad ku ogeydeen oo aad ka baada goobteen ma jirtaa oo hadda uu joogo ama aad ka weyseen? maya, telefonadiisi waa lama heli karo, marka meel cadoon kugu sheegi kara ma jira. hadda doolo waa nagu dambaysaa. may, ma ku ogeydeen safar dibadda oo etoobiya ama meel kale uu ku aaday? maya, kuma aanan weyn arrintaasi. ma jirtaa wasiir diyaarad ka soo baxday maanta doolow ama gado ama meel kale jubbaland ka mid oo xamar soo aado? waad ogtihiin way dhici kartaa doolow diyaaradaha ka soo baxa maalin walba inay soo baxay. marka waxaan sugaynaa un intii aan war ofishal helaynaa sidaa yidhaa. madaxda dowladda maxay idiin sheegeen arrinta markaad weydiiseen? waxaa la yaraatay hadda oo ay sheegeen ma jiro ama xiriir oo jira xagga marka ilaa barita oo aan ka warsugno. waxaa jira inaad hadda kuna yeelateen oo aad arrintan uga hadlaysaan iyo arrimo kale, ma jira kulan noocaas oo ka yeelatay? ma jiro wax kulan oo golaha wasiiradu ay yeesheen. war saxaafadeedkan magaalada wareegaya aad laleeyahay waa soo saartay? saxaafadeedku kii horuu ka jawaabayaa, kuma jiro wax xiritaanka. ma isleedahay way dhici kartaa in la xiro wasiir amni ama wasiir jubbaland ka tirsan oo dowladdu way xirtay? adduunka waxaan dhicinba ma jiro. waa garta waxaan qof dhihi kara waxaa ma dhici karaan ma jiro. qadar ilaahay wax walba way dhici karaan, ilaahay baa adduunka maamulay. wasiir, dad badan waxay u arkayaan warkan aad ogtihiin oo aanan dooni inaad ka hadashaan oo aad doonaysaan si kale u xalisaan, sababtoo ah nin wasiir oo la waayey wax yar maahay, waa wax hore laga ogaan kara oo gudihii dalkana ku sugan. haddii ay saa jirta, haddii dowladdii xidhay ee sheegaysa inay federaalka ahayd baa iclaamin lahayd oo miidiyaheeda ka sheegi lahayd oo baraheeda ku soo qori lahayd. marka mar haddaynan iyagiina soo qorin, annagu waxaan u qarinaababa dee khalada. waa sheegtay dowladda waxaa sheegay oo facebookiisa iyo twitterka ku qoray wasiir ku-xigeenka batroolka soomaaliya maxamed cabduqaadir hilaal oo yidhi hadda officialiska ama wafaafinta hashagta ama media laga sheego ama maxjiyada hashagta ayaan sugaynaa. haddii ay dhacdo ka war maxaa xal idin noqon kara? dee markaanbaa laga fariisanayaa, wax hadda aan ku dhihi kara ma jiro. cabdi xuseen sheekh maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka jubbaland, ayuu kaasi ah saaxiibeel oo sidaad maqlayseenba sheegayay in wasiir cabdijanan oo cabdirashiid janan oo wasiirka amniga ee maamulkaasi ah ay la yihiin oo aanay ogeyn in la xiray
لكن أي بعد جو بوجود شيران لكن حقيقة الصدا ما هي وحوي وزيركو وحرين هي ومجال هذا مقدس ما أنت يكون حرين عدمة البوليس كصومالية لكن الرابط ديارة ترانسات كو هاي مقدس وإثيوبيا كسي سعوتي جوردو حمق للدون تان وركل أو كسا سن جبلان دند بقول لها بنا مجال هذا كصومالية جو بركل جبل هو سي صومالية ما أنت وحد بتبح سقوس وبحي بركة عيال وبقلال كم إذا دتك كنول مجال هذا وحي هايين أنتوا تقول بذن دتك بركة عياش كنول كصومالية إذا عدد كل مية وحي وقاتين داد كاسي لسوء أبابولي حالي فيد كي هورا إلا سقدي دحي ساكن قاركود قادي لغسو قادي ومقال لسوء كانت سي أي دود بحو ديغان وحالو دياري أغا بدي وكو بنام بحي لاهيان وكسمي سناب هورار يسوير و بنام بحا كترجمي قف كمي داد كي بركة عياشاها وكمي داد كي لعقها لو بلان قادي ومركي دود بحو دمادان لعقتي لو بلان قادي هلي واي أيا إيغا ورنتي بري حال قف من مآذك ربنام بحصو بحان الله أروس يهوري هال صعب بنام كان الغوغي أول هورتي هوري لقو إيو لقو إيو قف والب ما أنتي سوري إلميس وصوه لو أقانا لقاتر بركة عياش عنها وحبا ما أنتي مثل قرح لأن الله غوغي لخاصة محلم الغوغي تاغير تولد عاية تولد فرمات بغوغة farmaajo waxa ka goynaa cunto male gubahaydiyo dhan soo dhan idin ka gooy gaal inta goydiin sawada waxa sanna la dhaxay yaa idin yiri waxaan lahayn maamulka qoliyo oo maamulka xaafad oo alinta hal qofiga ma soo tagay maanta qoliya maamulka cid idin timid ma taqaana ama xilku u hayo qofka idin ma jaa way gudoomiya xaafadaha gudoomiyaasha xaafadaha nala soo diray gudoomiyaasha iyo kuwa LDC anaga hay'adaha oo meesha la dejiyay qofka commission-ka nala soo diray waa garta marka maxaa kale idin la balan qaaday in idin la dhahay dawladda ku banaanbax mooyay wax balan qaada ma lahaydeen guriyaalaydeen raakinaalaydeen lacagaalaydeen aan la dhahay maanta la soo taagnay hatta habad koob biyo ah aan la masheen lacagtii idin la siin doono biri oo idin la balan qaado waa imisa lacag waxaan lahayn maanta biilkiina leedihiin $17 alleedihiin guriyaalna dhahayd oo kuwa oo commission-ka oo guriyaha dhisayso hay'adaha qola ee dibisada qaabil xil kuwaas insiin la dhahay guriyaha la insiin doonaa raashin la insiin aan dhahay maanta waxa la siinaa biilka inta la insiin aan lahay in iska nama siinin guriyaha hadda awalba nama siiyeenbo marka magacay miyaa idin kala qoray say lagu ogaanaya dadka banaanbaxay kuwa kale wax magac miyaa la qoray ama sawirayd kala qaaday way wax magac balay soo baxa leey soo baxa leey soo baxa soo baxa soo baxa iyo baan soo duushay waddanka qasoonta farmaasha soo duule wuxuu helaysan agabarra in ku dhacaayo aruureena hadhow nabadda ma helaysan farmaasha soo socda ma dhahay adiga ma ku jirtay marka oo dadkii sawirka madaxweynaha gubay anaa ma ku gubina iyaga gubayeen anagana waa qeylinayna calamaan loo diibay waa qeylinayna waxaan dhahay farmaasha ha dhaco wararno ee ee nidaamka hadda hado dowlad Soomaaliyeed ma rabno qaan dheen keenay ha guuleysato way marka waxa iga waranta adiga shakhsiyadaada gabar Soomaaliyeed aad ka soo tagto adiga waxaad ka aaminsanayd wixii dhacay ani miskiina ahay nabada raba ilmoole ay dhalowaanahay dadka xamaalsanahay dad oo barka ciyaalanahay nabada rabna axmed intii heystana nabada istaheysana beris waan la siinay markasta hadda laakiin hadda baa dhibaato wax kasta badii xirantahay waxba ma leh baajka jamma gaajo ma aha ilmaha maalintii oo dhan uuree wareegaya $2 $1 asaneele adaqo ku shubanay dadkan banaanbaxay oo dhan ma sidaadoo kale dad la soo waday ba mise qaar iyaga dalbaday banaanbax rabitaankooda ku mid ah jira maay dadkan dhan ma oo qoodi heliya ilaa iyo tan saxaafad ilaa niyuu kismaayo illa iyo aan hali jiro meeshan oo dhimay la ebe dalxiiska magaal dhexda meel kaam oo edgiista geeyo dhammaa waa la keenay ma baraka ciyaala dadka banaanbaxay oo dhan mise qaar kale ku jira aan baraka ahayn haa waa ku jiraan kuwii oo cid axmed madow waa ku jiraan oo gudoo ur haweenka waa ku jiraan ardayga iskoolada waa laga soo jartay dugsiga qur-aanka waa la soo jartay dadkiio dhan waa la soo quutay meeshana la isku keenay qorax ma ahayn maanta baahi ma ilmi waa nala kalbameey ma heshaan marka lacagtii lagu ballan qaaday
ما يا gawraatayna adduma ka feena dadkiina dhahayna waa nooga dhahayna hadda koor markal saas hadda markal sal oo hore in saas la maleeyale markii hore in saas la maleeyale goormeed markaa markaa ma xasuusataa dibad baxiidi markaa dad ka qayb gashay hadalladii aad dhahaysan iyo wixii ku saasnaayeen ma ogtaa markii sadaaleed markasta oo taageera soo banaanbaha Axmed la doorana soo banaanbaha u banaanbaha ama doora la doorana ee madaxweynaha fiican la doorana soo baxa soo baxan dhahay waan soo baxayna fiican ma nalmaa waxna lama seeni wax kasta ma sheega been waay waaya marka maxaad nan ugu cimri qaadan ama cashar uga baran weysay mar hadii hore banaan baxin noocaan inta idin la geeyay aad wax ku heli weysay la anta mar ma hayo markaas ma jiidi kari jiidi sharruka aan degnay dad la iska leh qaxooti aan hay guur aan dhaha guur boos waa laga raa qaxooti aan ka injeer guur hadda ilmaha inta geeyna booshash ka noqdo ma laga fikiraa oo aadayna ma jiidi karo waa raaceyna markasta oo nala imaado waa raaceyna waya ugu dambeyn waxa tahay dadka magaalada jooga ee dhiban barakaca ah yaanay nolol wanaagsan haysan dublan xaaladay ku jirtaa waxa lagu dul dagaalamayo waa dadkaaga adiga kula mida maxaa ugu baaqaysa dawladda iyo dublanba dublan iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha Farmaajo iyo qeyre iyo caalamka waxaan rabnaa annagana dad ma badan rabnaa madaxweynaheena oo in la soo gaaro oo baahidan cagabar ka dhici doona cagabar ka dhici doona sida qaxootigii hore oo markii hore oo dowladdeena burburaysay sagaashan kiis ahaa saas camal aan baa ka soo socota kismaayo barakac iyo dhibaato meel u kaxna ma ka seeno baahilee ka jirta kismaayo ka soo socota dowladdana soo gaarto caalamkana soo gaaro qof ka mid ah dadkii maanta ka qaybgalay barnaamijkii magaalada Kismaayo ee gobolka Dubada Hoose sidoo kale ka tirsan barakacyaasha magaalada ee loo balan qaaday in lacag la siin doono markii barnaamijka ka qaybgalaan markii barnaamijku dhamaadayna sheegay in ay waayeen lacagii loo balan qaaday